walaalihii ay la socdeen anu gabar ay la joogtay marka anu haada la arkabo waxa ka wareelano markii meeshii istaagay anu haade marka saa waa mid daboolmi waa soo kacay waxa arkay walaashii geeskii taalo oo mid ee oo yidkay gugusay yahay meeshan uu taagan walaalihii ay la socdeen anu gabar ay la joogtay marka anu haada la arkabo waxa ka wareelano markii meeshii istaagay anu haade marka saa waa mid daboolmi waa soo kacay waxa arkay walaashii geeskii taalo oo mid ee oo yidkay gugusay yahay marka saw aan in leebki istaagsana halaha kala dhan way wadan dhidhin tempo wax nuuxsanay dhimu ku jirin markii dambo waa soo baxay askarta meesha dufeysi ku jireen waa tartiib ah soo baxay meesha kala ka soo baxay askarta kala u tagay wiil ay soo waday intuu ay keenay laakiin waa socon karay markaa imaanay dhaawac waa ahaa laakiin dhaawaciiga ma dareensaneen naxdinta iga la weyneen waxay gaareen gacanta oo iga jabta iyo faraha iriiska oo hilibka wax xirfanaynale lugta faraha leh waaye laakiin igama go-in hilibka yar leh kii gaarayisha may firmaan way iga bararteen oo jugta igala bararte hal gabaraa ku dhimatay kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen labadeena isla joognay laakiin anaa hoteelka xiga laakiin iyadaa ku dhimatay markay wax dhacayeen goobta sidee ahayd halmar iyo sidee meesha waa la buuxitaa dadaa ku cabeynayeen dadaa muusig ku daarneeda meesha dhan jiqeed meela fadhiista xataa malwaaskii istaagsanaa marka halmar waxaad ka war hesheen jugta jugta anuu haada ila ka war hele dadka maxaa ku qiyaasi kartaa wax noqday dadka war aninle ka socda oo meeshaalaha joogta dhan aninle ka nuuxsanaya markaasuu kacay wiilkaygiyow hee iisoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala somali sudanese ko bes allahu akbar war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaay aba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allayleh haba u labayn somali sudanese somali sudanese hospital ssh premier wallet baa itiraaha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega